bishaaro Atlas College wuxuu kugu bishaareynaya in uu xarun cusub kaaga furay isgoyska Baarubax. Xarumaha Atlas waxaa lagu bartaa General English, Academic English, Professional Spoken English, IELTS, TOEFL iyo luqadda Swahiliga. Computer packages, IT, graphic design, web development, financial accounting, computerized iyo software engineering. Atlas College waxaa kaloo lagu bartaa professional studies sida NGO management, project management, office management, business management, sales and marketing. Atlas waxa uu bixinayaa certificate, diploma iyo advanced diploma la aqoonsan yahay waxayna kaaga imaanayaan xarunteeda dhexe ee Nairobi. Atlas College waxa uu leeyahay qayb online ah oo aad si hufan wax uga baran kartaa adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Atlas College waxa uu xiriir la leeyahay ICM London iyo jaamacadda Tim University ee Kampala. Isqoristu waxay ka socotaa xarunta Banaadir oo ku dhagan Cisbitaalka Capitol iyo xarunta Baarubax oo ku taala isgoyska Baarubax ka soo horjeedka Hotel Nasiye ama kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda. Atlas College waa wehelkaaga guusha.